Selam Kadir. Vaazda salata. Ummat uvalıda. Vaazda salata. Ummat da sorduğun ise. Gülükanka. Doğruysa. İnsanlı insana. Korunmaz. Hasilyonu. İyi. Adalet. Vaazda salata. İyilika polis. Adda iyilika polisse. Elektrik. Korunmaz. İyi hissasa. İyi hasilyonu. يا عدالة إن لما هنا دعوة دليلة مركي اسمار كتبت إنه وعيسي هي أدى كرية أي أبورة أي هو الرئيس كل يسياب وغلي يفرط كيسي يصدح لي وعوة عيد الكبوليس هذا كتبت إساء أهدية دار كعاة أي أولا هذا إنه هي أدى هنجي وضع كردستان marka ay ka bilaabaan booliis booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalada ku hanan karo amniga daaqiliga ee dalka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dalka dhanba walow ay jirto duruufo adag oo ku xeeran haddana nabadgelyada aan maanta haysano ee arrimaha gudaha iyaga saldhigu ah waxaa laga hawlgalay sidii loo tayayn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale waxaana hal iyo jeer la siiyaa tababaro kala duwan gudaha iyo dibadda tababarahaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh ilaa heer jaamacadood leh oo la gaarsiiyo tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17 degmo ee magaalada muqdisho iyo 17 saldhig siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho magaalooyinka kalena waa lam waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah hawaanka caruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran iyagana waxaa loo tababar ciidankan tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen hawaanka tacadiyada loo geysto iyo caruurta la askaraynayo waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha iyagoo aan u samaynay hoggaan u gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacni wixii ay dacwadoodu tahay ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato si laysugu xiro booliiska iyo dadweynaha waxaan mahad gaar ah u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya prime ministerka wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya lana garab taagan talo iyo tusaale iyo had sidaan u shaqayn lahayd oo waajibaadkeena aan u gudan lahayn ugu dambayntii waxaan ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka booliiska ah iyo kuwa militariga ah ee nagaga dhintay intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed in ilaahay u naxariisto kuwooda dhaawacana in ilaahay caafimaad degdegaa siiyo waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha saraakiil xigeenka afleyda dableyda booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76 waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladda nala qayb galay oo nagu sharfay aad iyo aad baan idinkana idinku mahadcelinayaa.